akayarta aan jecelnahay meel walbo joogtaan iyo si walbood noo maqlaysaan waxaan rajaynaynaa inaad caafimaad qabtaan sida annaguba u caafimaad qabno halka aad nagala socotaana waa Shubaal Media barnaamijkuna waa barnaamijka faaqidada ciyaaraha qodobada aad ku dhageysan doontaana waa fiinaalada tartanka qaramada qaarada Yurub oo lagu daray tartanka qaramada qaarada Amerika mar kale iyo barnaamijkeena faaqidada ciyaaraha aan ku bilownay waxaa la gaaray fiinaalkii tartanka qaramada qaarada Yurub oo isku soo hareen laba wadan oo kala ah Ingiriiska iyo Talyaaniga kuna dheeri doono wadanka Ingiriiska garoonkooda Wembley maalintii dheeri doonaana waa maalinta Sabtiga aysan ku dhaafin xalay oo ay ahayd habeenkii ugu dambeysay ee la ciyaaro tartanka qaramada qaarada Yurub wareegyadiisa oo la soo gabagabeeyay maadaama afartii habeen ee ugu dambeysay ay wada dheereen afar wadan oo kala ahaa Denmark iyo Ingiriiska Talyaaniga iyo Isbaanishka ayaa waxaa halkaas ka soo kala baxay Ingiriiska iyo Talyaaniga ayagoo soo kala garaacay Denmark iyo Isbaanishka oo tartanka maca salaamiyay hase yeeshee ciyaartii xalay waxay dhex martay Denmark iyo wadanka England ayadoo ciyaartaasna uu muran aad u weyn hareeyay kadib markii qaladkii uu garsooruhu sameeyay dhammaadkii ciyaarta 30 daqiiqo ee dheeriga ah ee lagu daray kadib markii ciyaaryahan Raheem Sterling la sheegay inuu isturay rigoorana aysan ahayn garsoorihi ciyaartana uu qaatay go'aan aad u jilicsan faarna ay ku raacday in ka badan 400 oo milyan oo qof ayaa waxa ilaa iyo haatan codsanayaan in ciyaartaasi lagu soo celiyo ayagoona u diray codsi ka dhan ah ciyaartii xalay guddiga FIFA ee ku shuqulle kubadda cagta Yurub Denmark oo soo maray sanad cajiib ah ayaa waxay la soo baxday kulankii ugu dambeeyey ee wareegii ugu horreeyay ee gurubyada si mucjiso ah waa waddankii ugu horreeyay Denmark ee laga badiyo laba kulan ee xiriir ah tartanka qaramada qaarada Yurub haddana yimaado quarter finalka Denmark ayaa iskoor nuucaas oo kaleeta ah waxa ay dhigtay taariikhda markay ahayd 1992 tartankii qaramada qaarada Yurub halkaas oo ay sanadkaasna qaaday koobkii kadib markii saddexdi kulan ee ugu horreysay ee furitaanka ciyaarta midkii ugu horreeyay laga badiyay kulankii labaadna ay bareejo gashay halka ay kulankii saddexaad badisay sidaasna ay uga soo baxday gruubkii 16kii ay imaatay 16kii ay badisay 8dii ay imaatay 8dii ay badisay quarter finalkii ay imaatay quarter finalkiina ay badisay finalkiina ay qaaday koobka waa markay ahayd taariikhdu 1992 hase yeeshee iskoorkaas oo kale ayay dhigi lahayd hadii xalay ay ka badin lahayd wadanka Ingiriiska Denmark ayaa la og yahay in sanadkan labadii kulan ee ugu horreysay laga badiyay kadib kulankii ugu dambeeyay ee gruubka ay ka badisay wadanka Ruushka 4-2 ayadoona halkaas ku soo baxday 3-2 gool waxay imaatay 16-ka waxay kula dheeshay wadanka Wales waxayna kaga badisay 4-2 4-0 ayay kaga badisay Wales hase yeeshee waxay imaatay 8-da waxayna la dheeshay wadanka Czech Republic halkaas oo ay kaga badisay 2-1 waxayna sidaasi ku imaatay quarter finalka waxay xalay la dheeshay wadanka Ingiriiska ciyaarta oo 30 daqiiqo marayso waxa ay dhaliyeen gool cajiib ah oo Blizem ah oo ka fogaa goolka ilaa iyo 30 yar ayadoona ciyaaryahan Damak uu ka dhaliyay ciyaaryahan Big Four oo ahaa portieriga Ingiriiska korkiisa kubad cajiib ahayd goolkaas oo ahaa goolkii ugu horreeyay ee laga dhaliyo xilli ciyaareedkan tartanka qaramada qaarada Yurub wadanka Ingiriiska waana Blizemkii ugu horreeyay ee laga dhaliyay tartanka qaramada qaarada Yurub xilli ciyaareedkan Denmark nasiibka ayaa ka hiliyay banooni loogama badin maadaama xulka qaranka England iyo ayaga ciyaartii xalay dhex martay uu garsooruhu garwadeenka noqday natiijada ciyaartuna uu go'aamiyay garsoorihii ciyaarta dhexdhexaadinayay oo ilaa iyo haatanne uu ka jiro muran aad u weyn dhanka kale Isbaanishka iyo Talyaaniga oo habeenkii ka sii horreeyay wada ciyaarayna Isbaanishka ayaa lagu reebay waxaana soo baxay Talyaaniga ayaa la isku xiiqay oo la ismari waayay waqtiga loogu talagalay inay ku dhamaaday 1-1 hase yeeshee 30 daqiiqo dheer lagu daray waxba la iskaga dhalin waayay ayadoo inta badan garsooriyaasha mudnaan gooniya ay siiyaan waqtiyada dheeriga ah ciyaarta lagu daray ee 30 daqiiqo ah in ay waxyaabo
khalad ah oo laga gudbi karo in ay ku saxaan wadamada maadaama ay tahay waqti xasaasiya oo ciyaarta lagu daray sidaas oo tahayna waddanka Talyaaniga iyo Isbaanishka ciyaartu eber ku dhamaatay ayaa waxa la isla tagay roogoreyaasha ama goolkulaadka sida aad u taqaaniinba afartii darbe ee Talyaaniga ayay dhisteen kadib markii darbadii ugu horeysay laga qabtay Talyaaniga hase yeeshee Isbaanishka oo asigana darbadii labaad laga qabtay ayaa haddana darbe kale qasaariyay kadib markii ciyaaryahan Alvaro Morata uu ka qasaariyay waddanka Isbaanishka halkaasna kaga halay tartankii haddaba waxaynu sugnaa waa maalinta Sabtiga halka aan ka sugeyno waa Wembley labada kooxayn sugeyreen waa Talyaaniga Ingiriiska kuma qaadi doono ma Ingiriiska qaadi doono mase waxa qaadi doono Talyaaniga koobka dhanka kale qaarada Latin America waxaa la gaaray finaalkii tartankooda xiisaha iyo xamaasada gooniga lahaa Brazil iyo Argentina ayaa isku heli doono labada waddan ee kubadda cagta ugu tulka weyn ayaa isku heli doono maxaad haliyeeyay waaweyn ee kubadda cagta sumcad ku lahaa aad soo xusuusanaysaa marka aad maqashid Brazil iyo Argentina sida ciyaaryahan Beley iyo Neym iyo Luis de Lima iyo Nazario Ronaldo Roberto Carlos Rivaldo Romario Ronaldinho Argentina waxaad maqalaysaa ciyaaryahan koodi caan ee Maradona waxaad maqalaysaa Riquelme waxaad maqalaysaa Jaafar Sanetti waxa maqleysa Leo Messi waxa maqleysa Angel Di Maria waxa maqleysa Sergio Kun Agüero haddaba yuu ku dhaafin maalinta arbacada ah tartanka xiisaha leh ee Latin America finaalkuna waa saaxiibadii hore ee kooxda Barcelona Neymar iyo Messi ayaa iskaga hor imaan doona halkaas waxa ka dhici doonta ciyaar xiisa badan waxa la dheeri doonaa kulanka kulamada waxa la dheeri doonaa kulanka ugu xiisaha badan leh kubadda cagta ee qaar